وزيرك وزارة الدولة سحودي جديد كأركا سومالي لان فرحان هذا هيبي أي ساكس رسمي وقوري جي قاري أمبلاسا وزير الدولة وزارة عافمات كسومالي لان محمود جامع قلال قاري قاني أولوغو تلقلي إن لوغو أديغو داد كدن يرتي يسيدو كلاكو وطباليسان إسامين تايكو كينينا بارو ويكو داقان ديگان دهوسي مادة ديگمة دي عداد لي ودن كباريكيغا بيگان مغالة درگيسي سامر كانا هوسي مادة إزلا قوبل كان مرديچه وحنا دن كودو قوبتا قوبتا قوها وبنا كميدا سلادين تا سومالي لان يه مسولين كلا اوكسو دي باه دا عافمات كا وحنا هالكا وقورين كهالي سلطان سليمان بقور اسمان يسدو كلا سلطان محمود حاجي آدن قبيلي ودن كودا سيوينو غمر خاتي كعي دور كيل حاد كلاها اي وزير كدوريستو كاقا تي سيدي لو كيني لا دقمدن غاري امبلاسا ادو ما هادا قينا وسارة دا عافمات كا وزير كوسارة دا دوريستي هودا وزير كوسارة دا محتوية دا iyo sirku sareeta maliyadda oo dhamaantood ba oo hawl galay si caadi u hel bal ambulance kan maanta lagu wareejiyay oo aad loogu baahnaa oo dhamadii soo gaaro waliba wax li aad loogu baahnaa oo xanuunna badan jiraan oo dadkii qaar kood subanna iyo dad iyo ay jiraan oo aad iyo jaleeco ay jirto baahi weyn oo bixiya oo maarsi saaka dabowlaya ilaahay baana ku mahadsan waxa kale oo lagu mahadnaqayaa dhamaan dawladdu waa ka soo shaqaysay waana xilkeedii runtii lagu mahadnaqo laakiin dadka in loo adeego oo adeega u baahan yihiin la gaarsiiyaa waa xilki aynu u dooranay maartay ay u yimid oo ay ka soo baxday mid ka mid ah baahiyuna waa badan yahay ilaahay baa dabooli kara degmada uu tagay ambulance kaasuna saaka dadanka u diray waxa weeye waa la idin soo gaarsiiyay gaariga oo ka dadayay taagan wuxuu u baahan yahay in la ilaashado oo baahida loo keenay oo kaliya lagu qabto dankiisa waxay isugu noqotay ka hadlay isla markaana hoosta ka xariiqay doorka muuqda ee wasiirka dowladdu ka qaatay sidii degmadan amblas loogu keenilaa wasiir dowladda wasaaradda caafimaadka Soomaaliland maxamuud jaamac galal mahadnaqayna wasiir farxaan aadan haybe wasiirka dowladdu iyo hawada jamhuuriyadda Soomaaliland oo dadaal badan u galay gaarigaas sidii loo heli lahaa albaab badan la garaacay waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasaaradda madaxtooyada iyo tumaaliyada oo intuba iyo ta dowlistuba saddexduba way guuleen oo intay isku dareen bay ambulance-ka degmada Cadaad leeyahay soo qorsheeyeen maanta gargaarka degdeg ee wasaaraddu ay mas'uul ka tahay waa toddobaad insha Allah bismillaahi kariim hadafka iyaga iyo himilada iyada siyaasadeed ee caafimaad waanu gaareynaa farxaan aadan hayba ayaa gunaanadkiis la goobta ka hadlay isaguna si weyn ugu mahadceliyay xukuumadda Soomaaliland wasiirka madaxtooyada wasiirka maaliyadda oo tilmaamay inay iska xil saareen in sidii bulshada loo soo gaarsiin lahaa gaari ambulance isla markaana dhankooda uu kula kaashaday sidii gaarigaasi u hirgeli lahaa inagoo doonayna biidillaahi tacaala degmada Cadaad leey oo degmo qadiima ah qiimo weyn oo leh bulshada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inaynu MCS-keedii caafimaadkeedii u helo ambulance ama waa adeega caafimaad oo gaadhi ah oo aynu halkan ku wareejino wasaaradda caafimaadka anigoo ka wakiil ah runtii wasaaradda madaxtooyada oo runtii hawshaas suurtagelisay iyo dabcan wasaaradda maaliyadda waxaan jeclahay wasiir dowle inaan nagala wareegto أو فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيقا عالمي جاسمالي كيبل مجرد رقيسة.